fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoomin iyo gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax oo ay dhinacay fadhiyeen gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golahaasi ayaa waxa uu goluhu si xidhiidh maalintii saddexaad u ansixiyay laba wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen waxaana la ansixiyay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaanay halkaasi ka jeediyeen wasiiradu khudbada ay kaga hadlayaan qorshaha waxqabad ee wasaaradahoodaasi wasaaradda daaxiligu sida la wada socotaan waa wasaaradu ka saaran maamulka daakhiliga oo ay ugu badan tahay arrimaha nabadgelyada jamhuuriyadda soomaaliya qorshaha aan doonayo inu ka hir galo wasaaradda daakhiliga muddada soo socota koo waxaa ka mid ah adkaynta arrimaha nabadgelyada gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka mukhadaraadka oo si ballaaran hadda imika inoo soo gala iyo fenomena cusub ama nidaam cusub oo dhalinyarada dalka ka abuuran oo ah kooxaysi dhalinyaro ama gaabis abuurma oo magaalooyinka waaweyn gaar ahaan waxaan ku dhahdaa ee falal kurdiyo ka sarreeya Abdirashid Ali Barre, Saab TV, Hargeysa.